akhyaarta soo baxday iyagana waxaan u rajaynaynaa ninkii waxa la yiraahdo Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyay Muuse liinta soo siiyay oo halkan fadhiya isagaa nooga warrimi doona liinta qaraarkeedii macaankeed laakiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وزير هذا شرفت له جمهورية جيبوتي ولالها النهي هل كان فردية وزير كأوغافتا وزير ك أرماها دبدا وزير كمالية دمان حلبان هذا kenya ka socda iyo mas'uuliyiinta kale ee deegaamada Soomaalida ama wadamada kale ee kenya iyo ethiopia ka socda iyo akhyaarta kala duwan ee halkan fadhida marti sharafta dhammaantiin salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib runtii marka koowaad sidii lagu bilaabayba waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa walaalaha jabuuti oo uu hogaaminayo hogaamiyahooda madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti madaxweyne ismaaciil cumar geelle xukuumaddiisa iyo shacabka jabuuti oo runtii ah gogol mar walba fidsanayd ummadda soomaaliyeed u fidsanayd marka dhibaatada lagu jiro iyo marka baraaraha la yahay intaba gogoshaas oo runtii soo xallisay wax badan welina ku mashquulsan sidii baraare nabad xasilooni ay ummadan deegaamada kala duwan ay ku nool yihiin uga dhex dhici lahaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa marka xigta anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya oo aan rajaynayno furitaankan inaan ku matalo xiritaanka waa laga yaabaa dad iga waaweyn inay matalaan laakiin furitaankan ku matalayaa waxaan runtii soo dhaweynaynaa shirka heritage ee madashaan aragti wadaag oo sanad walba sanadihii 8 ah la soo dhaafay dhacaysay sanad walbana lagu soo bandhigay mowduuc weyn oo mawaadiicda xasaasiga ah ee regionka ama gobolka ka jira lagu soo bandhigayay oo lagu qaadaa dhigayay oo aragti looga qaadanayo halkan waan u mahadcelinaynaa runtii waxay mar walbaba ahaayeen iyaguna gogol kale oo maskaxda isku keenta dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waan ka mahadcelinaynaa isku imaatinkiinan dunida aan ku noolnahay runtii waa duni aan kali kali lagu noolaan karin oo waxyaalo dana badan oo isdhexgalaya ay jiraan isbeddel xooganna dunidii hadeertaan uu ka socdo oo dowladihii waaweynaa ay isbedelayaan isbedelkaasna ay tahay in dadka geeska Afrika ku nool oo muhiimad gaar ah adduunka ugu fadhiya ama mowqica istaraatiijiga oo ay ku yaalaan ha ahaato ama resourceka iyo mawaaridda Ilaahay siiyey oo ku mudnaystay ha ahaatee damac badan uu ka soo geli karo isbedeladaas dunida ku jira ama mid dhaqaale ha ahaado ama mid istaraatiijik oo mawaaqicda la kala xoogaya ha ahaatee ayaan ku noolnahay meeshaas ayaa ummadda Ilaahayna dhigay waxay u baahan tahay meesha noocaas dadka ku jira iyo isbedelka dunida ka dhacaya iyo shuruucdii dunida u yaalay oo runtii aad moodid inay noqdeen sida hadda laga waramayay Cabdikariin iyo Mursal iyo sheegeen in badan oo kamid ah wixii dunida kala xadidayay dagaalkii labaad ee dunida kadib shuruucdii la dhigtay ee ah qaruumaha duumada ku nool wadamadu inaanay isku xadgudbin oo ay ku wada noolaadaan shuruucdaas aad moodid haddeertaan iyo xuquuqda insaanka wixii la dejiyo dhan hadda aad moodid inay sii daciifayso dunidii izdiwaajiyada macaayirka waxa double standard oo ku batay ay u baahan tahay dunida sidaas ah in aragti ka duwan aragtidii iska ahayd in la iska noolaado oo shuruuc ku ilaalinaysa jira
aragti ka duwan in lagu noolaado oo xoog iyo aqal la mideeyo ka dowlad ahaan Soomaaliya anaga bawduucan hadda xasiloonida geeska Afrika ka waramayo oo muhiimka sanadkii la soo dhaafay sanado badan baan victim u ahayn gudaheena waxyaalo ka jira laakiin sanadka hadda lagu jiro waxaan runtii victim u ahayn arrimaha sadda rule based cooperation kaas ayaan runtii victim u ahayn iyo in shuruucdaas wax shuruuc ku iskaashi shuruuc ku saleysan in lagu wada dhaqmo wadan Soomaaliya wuxuu runtii baahi weyn u qabay muddo dheer xasilooni waxaan ku jirnay struggle iyo jihad aan ku soo ceshanayno xasiloonideenna waliba labadii sano ama labadii sano iyo barkii la soo dhaafay runtii waxaan xaqiijinay in guulo waaweyn aan ka gaarno kooxihii argagixisada ahaa ee muddada dheer ee 15 sano ka badan saldhigtay dhulka ugu badan dunida ka qabsaday resource-ka ugu badan dunida ka aruursaday ayaanu kula jirnay struggle guulo waaweyn ayaa laga hooyay half ka mid ah dhulkii ay haysteen baa laga qabtay intii kale ayaa lagu socday ayadoo guushaasi iyo xasiloonideenii aan struggle ugu jirno ayaan haddana runtii gobolka kala kulannay setbacks ama darbaaxooyin iyo damac waalan ayaan kala kulannay wadamada dariska qaarkood Soomaaliya marka waxay goobta ay ku taalla awgeed waxay u jeesatay waxay hamuun u qabtaa oo soo dhaweyneysa in xasilooni gobolka aan ku noolnahay uu ka dhaco weyna aysan tahay waliba xasiloonidaasoo sharci ku salaysan xasiloonidaasoo shuruucda caalamka ilaalinaysa xasiloonidaasoo waa la ogyahay Soomaaliya waxyaalihii ay sanawaadkii 80-aadkii ama 70-aadkii ama 60-aadkii yacni wax badan oo ka mid ah waxyaalihii ku riyoonaysa in xoogaa dhinac la iska dhigay oo aan u jihaysanay inaan balinteena yarta aan xasilooni iyo wada noolaasho ku soo dabaalno marka waxaan soo dhaweyneynaa in regionku si xasilooni ku wada noolaado daris wanaag ku wada noolaado weliba waxaan u jihaysanay awal amni kaliya laga shaqeyn jiray Soomaaliya waxay hadda u jihaysatay si mugle in dhaqaalo abuur oo laga faa'iideysto resource-ka oo dowladda Soomaaliya waxay qaaday go'aamo ah in laga faa'iideysto khayraadka badda ku jira ama ha ahaadaan shidaal ama ha ahaadaan kalluun iyo khayraad kale halkaas ayaa loo jihaystay taasi waxay muujinaysaa inaan xagga xasiloonida u badannahay mar haddii aan iri resource-ka laga faa'iideysto weliba la ogol yahay in resource-kaas laga wada faa'iideysto rajinka dhan uu ka faa'iideysto waxa runtii horumarro waaweyn ayaa dhacay challenges badanna waa jira oo gobolka ka jira ayadoo challenge-kaas jirto ayaa loo dhaqaaqay dhanka wanaaga Soomaalidu rajamada degan tahay waxaana rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo walaalaheen Soomaaliland oo runtii sanadkii la soo dhaafay aniga aad baa maaragtay laygu riixaa dardaaran badanna waa la siiyay markaan halkan imid waxaa la yiri wixii Muqdisho aad ku haysay meeshaan ha la imaan anoo taas ka duulaya marka waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo yacni guusha weyn ee dhacday iyo horumarka ay ku tallaabsadeen oo aan rajaynayno dawo inay u noqoto dhibaato weyn oo soo socotay ama dhibaato weyn oo dhexda loo fadhiyay inay dawo u noqoto ayaan rajaynaynaa isbeddelka ka dhacay halkan waxaanan runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa oday Soomaaliyeed wax weyn oo layslahaa way dhici doonaan maysan dhicin doorasho ayuu qabtay duruufo badan ayadoo ku xeeran yihiin qaylo badan ka daba yeerayso waana runtii waa laga guuleystay oo raggii ay aadka isku hayeen baa ka guuleystay isla markaasi dib umuusan noqon waa uu aqbalay natiijadii waana hambalyeeyey
iyadaas Haaji Muuse lagu sacbinayaayo lagu bogaadinaya akhyaarta soo baxday iyagana waxaan u rajaynaynaa ninkii waxa la yiraahdo Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyay Muuse liinta soo siiyay oo halkan fadhiya isagaa nooga warrimi doona liinta qaraarkeedii macaankeed laakiin ragga odayaasha oo hadda yimid runtii wax weyn rajo badan baa lagu xiraya wax weyn baa dushooda saaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo regionka geeska Afrika oo dhan uu ka rajaynayaa inay boogihii iyo wixii jiray iyo wixii la isku soo gudbay inay xalliyaan in mushkiladda gudaha la xalliyo in sanadkii hore December halkan baan u fadhinay wadahadal oo martideeda iyo goosheeda dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle qodobba waaweyn baan runtii la isku waafaqay laakiin nasiib darro maalmo kadib meesha ay wixii ka baxeen iyo waxa regionka dhan siyaasadiisii iyo jihadii uu socdo dhan bedelay ayaa dhacay oo raggii wadahadalka halkan aan kula galnay ay sameeyeen waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdan ay ugu jirto wax ka weyn midnimo iyo wadajir ma jiraan waxaan ku soo gunaanadayaa oo gunaanadku u yahay Soomaaliya waxay qaaday wada horumareed ayay qaaday waxaan runtii isbuucaan la soo gabagabeeyay waa laga yaabaa rag halkan jooga iyo gabdhaba inaan lagu kala aragti duwan yahay laakiin dowladda Soomaaliya mas'uuliyad baa ka saaran in wixii doorashada ay ku gashay madaxdeedu ay ku galeen in la fuliyo maalinkaasna ceeb ma ahayn oo waa lagu doortay waxaana lagu doortay ballanqaad ah in dalkan laga bixiyo dawaamada iyo xalaqada uu sanad walba isaga wareego oo aan horumar badan iyo horsocod badan lagu gaarin taasoo ah doorasho ku salaysan qaab adduunka baan ka jirinba madaxweynaha iyo dowladdiisuba waxay ballan qaadeen in dalka horay loo wado doorasho qof iyo coday la qabto dadku ay doortaan hoggaamiyaashooda hoggaamiyaashaasana kalsooni ay dadkooda ku qabi karaan laakiin hoggaamiye lacag ku soo baxay ama mid wareeg iyo odayaal iyo barya ku soo baxay runtii waan soo aragnay 30 sano la soo dhaafay xaalku siduu ahaa hadda waxaa la qaatay wadadaas qof iyo codka ah taasaana keeni karta hoggaamiyaal heshiisyo waaweyn geli kara hoggaamiyaal dalka horumarkiisa iyo keeni kara dowladda Soomaaliya hadda waxay u bareertay in shuruucdii la soo gabagabeeyay maalin ka hor birri ama maalmaha soo socdana in guddigii doorashooyinka qaban lahaa oo shuruucdaas fulin lahaa in la ansixinayo horumarkaasa la aaday xagga dhaqaalahana intii aan ka hadlaynay baa la aaday iyadana xagga amnigana arintii dib u xoreyntii oo aad u socota oo runtii toban toban ay isku soo dhiibayaan kooxihii khawaarijtu intay u adkaysan waayeen awal waayihii hore ciidamadu xoogaa yar markay dul joogaan dib bay u laaban jireen laakiin hadda muddo sanad ka badan baa la dul fadhiyaayo hore in loo durkamo yaani aan dib loo socon xagga xasuuloonidana halkaasay maraysaa iyo amniga oo laga shaqeeyo waxyaalaha way iska jiraan dal dagaalo sokaya soo maray dal shuruucda ay ku yareyd wax badan oo loo bartay oo weli dadka qaar meelaha qaar ay u joogto way jirtaa laakiin taas runtii waxaan uga gudbaynaa wadahadal waxaan uga gudbaynaa isqancin waxaan uga gudbaynaa isxujayn ah war 20 sano wadaadkii nin odayaho taliyaba wuxuu yiraahdaa oo taliya shubka la yiraahdaa wuxuu yiraahdaa aduu sanad walba mafataxa akhrinaysaa quraanka aayad kale ka raaso marka faatixada sanad walba laba joogayo 10 sano ka hor meeshii la joogay qofka raba hadda in la joogo dee cimrigiisa ma jooginba shakligiisa suu ekaaday qofka kaliya nimanka hoggaamiyaasha Soomaalida bal shakligooda 15 sano siday ahaayeen fiir shakligoodii baa isbedelay waxayna rabaan 15 sano ka hor meeshii la joogay in la joogo marka taas lama joogayo waxaan uga gudbaynaa niman odayaalaha waxay soo dhajiyeen loo joojin maayo ayay dowladda Soomaaliya soo dhagsatay loo joojin maayo dhihmeen
لو جوجين ما ينا كوبا جرتا قاموس يدا دالك والا ودالي هاي سياسيين تا قداها جوكتا يكوا دبادو جوا ودالي هين واسقنعين ناي اسقنعين او ايمو نالدود ماشا دالك او ودي نوشيق لعاق عرب لغا سوق قاضيو حل دبانا لغو لالو شدال لغو مو ودي كرو وحالو ودي كرا كالسوني دا دتكيس قفك اينا سيان هقامية اينا سيان بالو ودي كرا تاس بركا gudahan waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado halkaas aan anagu noo socono ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan qayb ka noqono waliba wax ku soo biirino geeska afrika iyo xasiloonidiisa umada soomaaliyeed meel ay joogtaana waxaan u rajaynaynaa iyo dadka kale oo rijinka nala degan soomaaliyo hagaagta waa rijinku hagaagay runtii hadii oromo hagaagto hadii afar hagaagto hadii tigre hagaago hadii kikuyu ay hagaagto qowmiyad walba oo hagaagta waxay la macno tahay rijanka wax weyn ku soo biiray aniguna waxaan u arkaa shirkan hadda Soomaalidu sanad walba ay isugu imaanayso inuu qayb ka yahay arintaas aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan shirka u rajaynayaa guul weyn.